maanta ay taariikhdu tahay 9ka bisha November wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka waxa ay soo booqatay xarunta gurmad qaran oo ay ku wareejisay dhaqaalo ama lacag dollar gaaraya $15,000 oo ka yimid shaqaalaha iyo bahda cadaaladda oo ay ugu deeqeen walaalahood dhibaatadu kasoo gaartay dhibaatadii maalin dhaweyto kooxdii argagixisada ahayd oo waxshiga bahalnimada ah kula kacday shacabkeenna ayaa wasaaradda cadaaladda ugu soo gurmatay qaybtii ay ka qaadanaysay qaraanka qaran ee ku aadanaa arrintaas aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha dhammaan wasaaradda cadaaladda oo runtii muddo kooban intaas u soo gooyay walaalahood waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qayb ka noqon doonto gurmadkaas lagu dabooli doono baahiyaha kala duwan waxay tusinaysaa mablaq weyn ma ahan laakiin waxay tusinaysaa walaalnimada iyo isu gurmadka iyo isgarab istaagga ayay muujinaysaa waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga gurmad qaran oo wasiirada xukuumadda culamaa diinka qaybaha kale ee bulshada shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay dhammaantood oo runtii u taagnaa arrintaas ilaa maalintii ay musiibadaas ay dhacday la hadda taagnaa runtii jawaabtii la jawaabay oo bulshada soomaaliyeed ka soo jawaabtay ayaan dhammaantood uga mahad celinayaa waxay ahayd mid fariin u diraysa cadowga waxa aan ka qaadaynaa waxa waaye dhibaatada iyo haddaan la damacsan tihiin ummadda soomaaliyeed waxay ka qaadaysaa isku duubnaan isku xirnaan isku damqasho isgarab istaagid ayay ka qaadaysaa dadaalada socda oo dhan runtii waa mashkuur wax laga mahad celiyo oo la bogaadiyo waaye marka maanta waxay ahayd maalintii wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka mahadcelinteennu waxay si toosa u aadaysaa madaxda dalka oo runtii u istaagay ammaanna tusaaleeyey in gurmadkaas bulshadeena lala garab istaago intaa kadibna ilaahay baa mahad iska leh oo na waafajiyey isku duubnidaas iyo isku xirnaantaas ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed